markiyo harkeeda aragtida ku deeqay وني دملو بيغانتي سوداو سوداو او ارا سوداو سوداو او ارا waan oo wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena socdaalka kamarada ETN oo aalaaba aanu ku soo qaadano quruxda deegaanka iyo dalka hooyo waxaan todobaadkan aanu ku soo qaadanayna dooxada bixin oo ku taala duleedka magaalada Garoowe halka u dhaxeysa tuulada Boorowadal iyo magaalada Garoowe dooxada waxa ay ka tirsan tahay dooxooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanka ama dhulka loo yaqaano Nugaal Godan waana dhul aad ugu wanaagsan daaqsinka oo xilli roobaadka oo xilliga gugeyna xilligan joogno oo kalena ay noqotaan dhulka sida weyn ay reer baadiyuhu ay soo degaan waxaana deegaankan ku dhaqma mawashiga noocyadooda kala gedisan haday ahaan lahayd ariga noocyadiisa lo'da geela iyo weliba gamaanka fardood waxa dooxada tani ay caan ku tahay inay leedahay biyo joogto ah xilliga roobku ay ka soo rogmadaan buuraha dhaadheer ee Nugaal hareereeyay sida muuqatana xilligan oo kale dooxadu waxa ay u eegtahay mid markaasi green ama cagaar ah oo aad moodidba in dhulku uu guglan yahay roog cagaara mawashida iyo xoolaha la dhaqdo xilligan oo kale ma aha kuwo aad u hawl badan waxana muuqata in arigu uusan ka tagin duleedka guriga dooxada tan bixin xilliga uu roobku do'o waxaa ka soo rogmada biyo aad u tir badan kuwaasi oo socda ilaa iyo dhul aad u ballaaran oo ah dhul daaqsimeedka ay ku fadhido dooxada tani waxaana xilli roobaadka ay reer miyigu degaan dhulka ka sarreeya dooxada si aysan markaasi daadadka iyo biyaha soo rogmanaya aysan u halakeynin iyaga iyo mawaashigoodaba ايش ينبغي لك تعود
waqtigan oo kale oo xilli casar liiq ah waa xilliga reer miyigu ay ugu mashquulka badan yihiin iyagoo markaasi ku mashquulsan sidii loo soo hayn lahaa noocyada kala gedisan ee mawaashiga ay dhaqdaan galjiruhu waxa uu ku mashquulsan yahay sidii uu geela u soo dabaali lahaa una guriga keeni lahaa halka dumarkuna ay ku mashquulsan yihiin sidii adhiga iyo maqashaba loo kala hagi lahaa dooxadatan bixin waa dooxo iyadoo ku caana geedka hoose ama cawska loo yaqaano iyadoo aysan jirin dhirta sare ee markaasi la harsado ama ay reer miyigu u adeegsadaan oodda iyo waxyaabaha kale ee gedisan waxaana inta badan oodda laga keenaa dhul aada u durugsan iyadoo inta badan geelana markaasi uu yahay mid markaasi baanfadhi ah oo aan xeryo loo samaynin dhulka sidan oo kale ee baadiyaha ee dooxadatan aynu haatan dhex taagannahay ee bixin ay ka mid tahay waxa keliya oo marka aad soo gasho dhagahaagu soo jiidanaya ama ay maqlayaan waxay tahay cida shimbiraha noocyadooda kala gedisan ee iyagu deegaanka kan ku dhaqan waxa kale oo indhahaagu qabanayaan marka laga yimaado mawaashiga kala gedisan ee dadka reer baadiyaha ay dhaqdaan noocyada kala gedisan ee duurjoogta oo aad moodid haatan inay dib ugu soo fufayaan deegaanka kan kadib markii muddo la waayay noocyo ka mid ah duurjoogta uu qaniga ku ahaa dalka hooyo sida muuqatana dooxada nugaal oo ay ku taalo dooxada tan yar ee bixinna loo yaqaanaa waxay hodan ka tahay daadadka soo rogmada xilliga uu roobku do-o ee xilliyada guga iyo dayrta waxaase nasiib darro ah in biyahaasi qulqulaya iyo daadadkaasi ka soo rogmanaya buuraleyda nugaaleed aysan noqon kuwo sidee ahayd looga faa'iidaysto iyadoo xilliga roobabku da-ayaana ay khasaarooyin geystaan duunyo badanna ay qaataan marka muddo laga soo wareegana ay dadka reer baadiyaha isweydiiyaan halka ay biyo ka helayaan tana u baahan in loo sameeyo istaraatiijiyad ballaadhan oo biyaha loogu celinayo deegaanka markaasi u baahan in uu daaqa iyo geedkuba uu ka soo baxo waxa kale oo dooxada nugaaleed lagu tilmaamaa in dhirta iyo geedaha ka soo baxa ay si weyn uga tayo badan yihiin kuwa ka soo baxa deegaano kale maadaama ay ku jiraan ciidda noocyada kala gedisan ee macaadinta oo dhulku uu markaasi hodanka ku yahay waa nugaale biyaha xilliga roobka ayaa in muddo ah ku sii jira dhulalka gootinka ah halkaasi oo ay markaasi adeegsadaan dadka xoolo dhaqatada ama reer guuraaga ah oo aan meel durugsan ka doonin biyaha qoysku uu u baahan yahay sida caadiga ahna inta naqu uu cagaaran yahay xooluhu inta badan biyo uma baahdaan
هسي يشي مركا وروب كفيدو ولقالو حليادة دراعدة يو حقاقة ايا اح حليادة مركا سيلوغو مشغولو إن مواشيغا نوعية ديسة كالي قديسان لبيا جيو يدو قارباي حليقوان ولوغي حي بيها كغادي كران دوفاركو وحاو كميدي حي حيوان كا دور شوكتا كردقان دالكينا هويو يدو نوعا كردقان دالكا سوماليانا ويا هاي ميت كجديسان كواي دقدان ودمدا قلبيت كا او يوغو مركاسي او دقدا قاب كا اينو حولها انا عاديقا او دقنو هسيشي وحا اولي هاي او كليا اما عادو كليا اولي هاي وحي تهي حيوان كا اي كميت كيهين دوعدا يودرواغا او او نقنكرو او دي استعمالان حليادا تشيلالكا sida muuqatana duurjoogta noocyadu wada kala gadisan waa kuwo aan kala qaloonaynin oo aad arki kartid doofaarka deerada iyo sagaarada oo iyagu markaasii is dhexdaaqaya hadduu kaliya ay leeyihiin uu yahay xayawaanka hilibka ku nool ee ruwaagu uu ka mid yahay gag ada wadayaal bal imikana aynu u kicino mid ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan dooxadan hodanka ee bixin oo baan wax ka weydiin doono qaabka noloshooda iyo sida ay xilliga kan barwaaqada u dhaqmayaan dadka ku dhaqan ee guuraaga ay ku nool yihiin waa fiican yihiin magarad kuguna hadda in barwaaqo lagu jiraa si wanaagsan si aad iyo aad uga daay marka xoolo aad waa markii uu barwaaqo badnaayeen baa lagu jiraa ma sha Allah duxadatan waa biyamareen ba filay markii roobku dhow ha bixin way waa duxada bixin iyo biyamareenka biyahan xagee ka soo rogmadaan halkan mara yahan waxa ka soo rogmadaan in guriga la yiraahdo qaybna garandhuub qaybi kull halka qararkaasi ka yimaada halkay ku shubaan marka biyaha biyahan waa tir badan yihiin ila waxay socdaan in guriga la yiraahdo ila waxay socdaan in guriga la cada dheero oo doodiya oo doodiya markaas waxay ku sii daraan miya een biyaha kan galamiya dhagaxa daloola iyo dhagaxa daloola maba istaagaan ba waxay ku shubaan badda badday ku dhacaan waa gartay een marka dhulka kan waxa ku yar een dhirta waaweyn iyo geed gaabkuba maxaad xoolaha ku oodan xoolaha waxaan ku oodnaa wixii ilaahay nas meelahaas aan wax ka soo jabaysanaa sida hadba een awrta iyo gaariga iyo hadba waxba lagu keenkeena geelu laakiin isagu waa banfadhi geelu waa iska banfadhi dhagaha un baa doc looga soocaa miyay jiraan yacni waxyaabo aad uga baqdaan sida dee xayawaanka duurjoogta oo kale ruwaag oo kale ma ku badan halkan waa ku badan yahay aad iyo aad marka xargo iyo waxba la iskaga shadaa ilaahay baa un ka qabta dadka ma sha Allah ka war xoolaha ay yacni say yihiin yacni markaad eegtid xilliga roobku helay oo kale miyay liiteen markii intaan roobku diino maya barwaaqay han barwaaqadu barwaaqay ka gaadhay haatanna gugu iyo si fiican ugu bislaaday bay heleen magarad arigu wuxuu weegay inuu dhalay oo kale geel waa sida isagu geel wali ma dhalin laakiin arigu si fiican buu dhalay magarad shaqada ugu badanaad xilligan oo kale marka aad meel barwaaqa aad degantiin oo kale dhibku waxaan filayaa iyo hawshu way ka yartahay marka jiilaalka lagu jiro waa ka yadhahay aad iyo aad hawshu waa laga nastaa marka wixii la soo maray markaasoo kale
waxaad markaas uun idinku aad ku mashquulshaan hadda rag tihiin uun yani waa geel oo ma filaya waa geel haduu markaas geel lagu dumar iyo waa la siga tahay madarat aragtida ku dhigay وكيد الحسيو تمشيدون يوم الكينا لهلكي من دملو بغنتي صداو صداو او وارا صداو صداو او وارا kini socdaalka kamarada ETN oo todobaadkan aan idin ku soo gudbinay dooxada bixin oo ka mid ah dooxooyinka uu hodanka ku yahay deegaanka Nugaal Godan loo yaqaano iyo waliba inta u dhaxaysa tuulada Buuro Wadal iyo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaan intaas ku soo afmeereynay tanina hawada dib ugu soo noqon doono barnaamijkan oo kala ah oo aan ku dalxiisayno waxaan idinka tagaynaa sida ay nabadgelyo assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh dad maraysaba darmiyo dir guud ka arag gogol ma doono dulanka qani